maamulaha shirkadaha dahabshiil group Cabdi Rashiid Maxamed Saciid ayaa ka qayb galay munaasabada dhagaxdhiga suuqa Waheen ee magaalada Hargeysa. Maamulaha ayaa ka hadlay ahamiyadda suuqa Waheen u leeyahay guud ahaan mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu maamulaha dahabshiil ka taasiyay bulshadii iyo ganacsiyadii ku waxyeeloobay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga oo habeenimadii xalay ahaa u qabsaday. Waxaana uu yiri: "Markii ugu horeysay waxaan u tacsiinayaa khasaaraha ka dhacay Jigjiga oo ah walaaladeen markii Waheen dhibaatadu ka gaadhay ina caawiyeen soo gaadhay. Ilaahay ha u fududeeyo. Dhammaan diyaar baynu wada nahay inaynu kala qayb qaadano waxaynu la qaban karayno. Waheen dhismaha maanta ka bilaabmay ama qayb ka badan ay dhismeen waxay muujinaysaa in dadku hadday mideysan yihiin, dowladoodana la shaqaynayaan in horumar la gaadhi karo. Habeenkii dabku dhacay anigu Hargeysan joogay, qofkii joogana wuu xusuustaa khasaarihii ka dhacay iyo dhibaatadii dhacday in meel walba laga taabtay. Waheen ma ahayn ganacsi Hargeysa kaliya ah wax lagaga iibsado, wuxuu ahaa ganacsi Geeska Afrika oo dhan u adeega, ama alaabada timaada ay Geeska Afrika oo dhan ay ka timaado, ama alaabada laga iibsada ay Geeska Afrika oo dhan ay gaadho. Waxaynu ogeyn khasaarahaasi in dadkii oo dhan ay midoobeen, kuwii dibadda joogay, kuwii gudaha joogay, iyo kuwii gobollada kaleba ay joogeen. Lacagtii la ururinayay, tii dowladdu bixisay marka laga reebo ama ay ganacsatadu bixinaysay, waxaa laysaga soo ururiyey meel walba qof af Soomaali ku hadla uu ku nool yahay, ama Kenya ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Minnesota ha ahaato. Meel walba qof walba Soomaali oo dhiig leh wuxuu doonay inuu caawiyo dadkiisa Soomaaliyeed ee ganacsiga uu gaadhay. Waxay muujinaysaa Soomaali meel ay joogtaba in khasaaraha ay ku dhaca ay ka kici karaan. Maantana taasaa Waheen tusaale u ah. Anigu shaqsiyan subaxdii dabkii soo qiiqaya baan halkan imi, hablihii aan ugu yimi qaar ka mid ah halkaa fadhiya. Waxaan garanayaa inaan gudaheeda ugu soo galay iyadoo madaxweyne wixii haysatay ka gubatay, dabadana ay urayso khudraddii, hilibkii, kalluunkii, wixii dabkaa gaadhay oo dhan ay joogeen. Iyaduna nasiib darro ay markaa caafimaadkeeda aan wanaagsanayn oo qiiqii iyo dhibaatadii halkaa taalay ay ku dhigay. Hablahan ka hadlaya waa hablo maaha sheeko kale, halkaasay fadhiyaan madaxweyne. Maantana bacmishtarigooda wuu soo noqday, dhaqaalahooda wuu soo noqday. Waxaa la odhan karaa wuxuu sii kordhay mooyaane, wax hoos uga dhacay lama arki karo. Taas waxay muujinaysaa inuu qofku khasaari karo, dhibaato dhici karto, laakiin muhiimaddu ay tahay in laga soo kaco, in laga midoobo, in horo loo socdo. Mar walba dabada dahabshiil lahayna inaan horumar ka qayb qaadano, kaa hore iyo ka dambeba diyaar ba madaxweyne u nahay. Shirkadda dahabshiil ayaa door weyn ku lahayd dubudhiska suuqa Waheen iyo sidoo kale kaalmo badan oo la gaadhsiiyey ganacsatadii hantidooda ku waayey dabkii suuqa Waheen. Shirkadaha dahabshiil ayaa ah kuwa door muhiim ah ka ciyaara horumarinta bulshada deegaanada kala duwan ee Soomaalida guud ahaan. markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay bejka. Badda cas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso.